أحمد محمد حسين وزير كمالية الدولة جولات كونفور قلبية صوماليا يا هلوانة البرلمان كونفور قلبية صوماليا وشرحي ميزانية سنداتك لبقن يلواتنك مركور وليبا إذن كمان نغي مدنياشة قولها وكيلة سشرف تلي إيو في كرشي ونكدي بدن انت بادن كومنتيسي عن بادن عين لكن وليبا جرتي دور سؤالد أو لا إيو دور إلوان ويدين بدميها إيه نكمل نيسو سهان كوبي سؤاله أو اللبنان الويدين عدي أنا فيري أودي من كنا كده اللبنان كي انكوري سؤال الويدي وهاي اللبنان إدريس صعيب كي إدريس انتبه لكم من تسعة عين لكن ولي بن ويدي عدي جران سريع أو إن شاء كده وزارة المالية دكشة قياس وبرمان كان سهين سد الشرق أو معمول كي مالية waliba jirtay lamada kootibisiyadka golaha wakiilada koonfur galbeed ee Soomaaliya xilligaas jiray in aan saxiyeen ilaa iyo sidii sharci oo hayaan meel raay shariga maamulka maaliyadda dadweynaha ama public financial management act iyo shariga oo canshuuraha oo taxation act hay iyo sharciga ka dhisay wasaaradda maaliyadda qaabka oo wasaaradda shaqeeyaysa awooda wasiirka leeyahay awooda madaxweynaha ilaa iyo qaabka oo meel raay wasaaradda shaqeeyaysa sidii sharci baarlamaanka saxiyeen shariigaasna wili jiray een adii ada fadaa sabeelra insha Allah baarlamaanka dhamaatay oo la sheer garayaan wali oo adii lambaad mana in wal ku bedeli hadii kale insha Allah qoraal faafsan adii san fiiridan miisaaniyada noqoladu si qayb ila iyo sadaabii koobnaaytay qoraal ka faafsan wali baqornya dakhliga meelo ay ku harooday adii san fiiridan dokumenti kumada wali baq ka qorana dakhliga ku haroodo gudaha man ka talgal man aanu ku hareyna iyo dakhli oo kooyo meel raay deeqaha oo banaanka nimo kooyo iyo qayb kumada oo meel raay qarashaad ama heerka qoondada oo wasaaradaha iyo hay'adaha meel raay qarashaad qaabka oo isticmaalayaan oo nan ka talagalay ka qoronto marka dokumenti kale oo lifaaq una raayin mala laakiin dokumentiga safafaasan meeliye lanki osfeela akhri waliba ku fahmay miisaaniyad meeliye kooyasa iyo qaabka oo man ayaan sameysantaa adii oo ana fiiriye laban Helwan Salman ama Helwan Suleiman wali ban weydii maadaama sanadkii hore miisaaniyada 9 milyan haytii adana 200 milyan nagati korka meel isku kooy wali ba jirtay sanadkii hore waxyaabo badan oo aan ka talagalay inuu noqono laakiin noo baaqdeen sanadkan aan gudbeen marka wali ba rajaynayaa in sanadkan waxaabay sanadkii hore aan baaqday inuu sanadkan aan fulin oo yoon ku biin ashuuraad oo aan qaadan doonaa dilaa ee meelaha ka badan oo sanadkan fadaa inuu ashuur qaadan wali ba kumada ashuuraha ku haroodo guriga ama proper tax walan ka soo wanaa ku haroodo un rajaan in bay dhab ilaa iyo deegaan dhamaan ku furga beed sanadkan ku hirgori doona saaso kale wali ba korray dakhliga uu qoyo grantska ama deeqaha oo dadka saaxiibadan ee leeyahay dawladda federaalka iyo hay'adaha oo saaxiibadan ee leeyahay dakhliga uu qoyo naftasha quraanka ah marka korkaas uu ka taladay waxyaabaha inta ka qoran inta badan wali waa qiyaas waaye miisaaniyada dadka aragtan waa ku talagal maaliyadeed waay ku talagalkaas marka wali ma nagada doonee mani oo la diire ama meel raay ku hoosmaray si gudoomiyaha sheegay waliba dhig kore xaalado oo meel raay durufa saamaxaan ani oo waxyaabaha ka talagalay aadan deeran maana sidoo kale oo kale dhaqaalaha guud oo waddanka oo marar qaar saameeyo miisaaniyada aad diyaarin hadda adduunkii soo gudbin waliba jiray cudurkan oo corona virus kan leeyahay saameen badan oo kale dhalay dhaqaalaha waddanka ani oo economic recession uu sidii dhaqaali hoos u dhac badan kooy saas oo kale meel raay ilaa waliba saameeyay marka dawladda federaalka ay saameeyay waliba qasabnagaasi uneen maana inuu saameeyay saas oo kale miisaaniyadayn maadaama hadii san fiiridan dakhliga oo meel ka qoran ama dakhliga gudaha ku haroodo walin badan ashuurad ku kooyo road user tax walan ka soo ama ashuuraha oo wadooyinka lagu qaado ashuurtaas oo tusaale oo kale seasonal ay naftir shee hadii oo roob kooyo maragaas meel raay ashuurtaas totally hoosan diyaas maana marka saameentaas oo dhaqaale durufaha jar ya marar qaar waliba sababaysay in dhaqaalaha hoos u dhii marna wali lagu baabay in oo dhaqaalaha koronka maadaama Soomaali dina finti xilliga shee maraayti meel ku baylaaytay wal rajaynaa in oo meel raay budget support iyo meel badan ku kabaan oo helo doon miisaaniyad insha Allah dhawaan Salmaan wali kale weydiiyay miisaaniyad inta badan waa sax waaye qarashaad waaye mushaaraad iyo badanta laakiin sanadkan markii korayti wali baan ka talagalnay
dhowr mashruuc oo la katala galay arrimaha bulshada inuu noqdo qowbada wasaaradda caafimaadka miisaaniyad oo sanadka hore ku badan allah ka daray waliba rajeyna mashruuc oo marwo caafimaad la yarow oo wasaaradda caafimaadka ay fuli doonto sanadkan insha allah ini miisaaniyadii meel raay la kordhi saas oo kale wasaaradda waxbarashada oo arrimaha bulshada yaana ku maday ilaa iyo 3 bool oo macalin ku dhawaad yaa mushaaraad si hayna sanadkan insha allah miisaaniyadii way ka daray waliba saas oo kale la ka daray dhinaca horumarinta wasaaradda oo arrimaha gudaha ama dawladda oo soo baydhabo oo rajeyna in sanadkan lagu fuliyo wadooyin badan la ku dhisay ilaa iyo 3 milyan lacag ka dhow yaa ka jirta marka waliba rajeyna inaan dhaqaaqni wax badan meel raa inaan ku guurni musharbixin kaliya laakiin qaybta oo service delivery ama bixinta adeegyada inaan meel raa hoog saaro doona waxyaabaha kale oo yar oo insha allah mushaaraadka oo una dareemaan gunada oo xilbanaad qaadaan eed yar waliba rajeyna inaan walbadan ku bedeli doona miisaaniyadda markii la diyaariyo July oo kale waliba la sameeyay supplementary budget isbedel la kasoo biya baarlamaanka la sheenay marka baarlamaanka soo noogna dhamaan waliba kooyteen la mid deegaanka ku kooyteen dadku ka taladaa inay la anshurto inta qorni noolsha qayaan fadaayo soo lan ka sii deegaanka shii inuu anshuraan ku lugaada ani meel raay siigna mushaarka ya dilayr oo siin lama jibaarna wax badan meel inta badan meel raay bulshada oo kanaga la dilayr waxyaabaha oo arugaan waliba rajay su'aalo wi intan ya hayeen engineer ibrahim commentus abi oo meel raay faafaynt oo dakhliga gudaha warqada oo sanaystan waliba qoran $6 million in oo gudaha ku qoy doonta laakiin waliba jirtay warqad kale oo warbixinta oo mashaariicda ka qoran waradiis warqadaas fiiridan waliba qorana grants oo ku qoy doona dilayr dawladda federaalka Soomaaliya iyo grants oo ku qoy doona hay'adaha oo partners kale ee oo neer shaqeeyo ya ka qoran marka lamadaas qoraaliya iyo miisaaniyad koobanta miisaaniyad waliba koobanta dakhli oo gudaha ku arodo dakhli gudaha ku arodo in iska jare dakhli oo banaanka ku koydoon iyo tan uu gudaha ku arayaan iyo warqado expenditures qorinyo ama qarashaadka qorinyo hadii oo na fiirina su'aalo hadda banaanka weydii ahaytay madaxtooyada macnaha meelan kor marisii waa loo technical ah miisaaniyad marka la diyaariyo waliba la taa code oo la aqoonsado waa la taa code iska sameeyay raay madaxtooyada number 1 siyaasa wasaaradda cadaalada saaso kale number 2 qaabka salaan sameeyay kala horeen oo maana awoodi dawladuna ka saleeyay inay miisaaniyad dun diyaariyaan marka walaan ku tabi waliba maleey in oo hees u sii doonta hadan ku tabi ciidan ma sidii Mohamed Nur Francis CNN Somali TV by double